السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وغورين مقاعي هو الدكتور عابدين. وحاتي غلا سعو كرتان برتي دا تيك توكا يوتيوب شانل كيغا اي فيسبوك بيج كيغا انتبا عاو وحان مقالكا كسو خادر ايا بروبيوت كا وحان اوغو هلا ايا مقالكاني وامحي بروبيوت اما سالو خيبيا محا كينا علامة دهان محالا اركايا محالا اوغو حاليا كورمي بروبيوت كينا خانيسا خليل كورمي اسكو بدليسا اما لو باهيا ان قليل لسميو ku hormaro waa maxay burbiyood? Burbiyoodku waa saag ama kiis ay ka dhex buuxsantay biyo kaas oo ka samaysantay ugaxan sidaha. Maxaa keena? Inta badan wax uurka la xiriira, wax hormoonada la xiriira, wax caadada la xiriira, iyo xaalada kale sida endometriosis oo laga wado minka waxaa ku dahaaran xuub la yiraahdo endometrium. Haddii xuubkaasi uu ka samaysmo meel aan minka ahayn, waxaa dhacaysa problem la yiraahdo endometriosis. Maxaa calaamadaha la arkayaa? Inta badani wax calaamada ma lahan, dhakhtarku wuxuu arki karaa keliya mar isagoo wax kale raadinaya ayuu si lama filaan ah u arki karaa. Haddii ay calaamad yeelato, maxaa la arkayaa? Haddii ay calaamad yeelato, inta badan waxaa la arkayaa burada halka ay ku taalo ayaa xanuun daran laga dareemayaa, caadadii baa khalkhal ku imaanaysa, xilliga gogosha ama jamaaca xanuun bay gabadhu ku yara dareemaysaa. Maxaa lagu xaliyaa ama waxaan ku hormarayaa? Imisa nooc ayaa loo qeybiyaa? Inta badani laba nooc ayaa loo qeybiyaa, mid functional ah iyo mid pathological ah. Midka functionalka waa wax nolol maalmeedka gabadha bilaha ah ay ka dhex abuuranto, waa xaalad caadi ah ee physiological ah. Ayada ayaa loo badan yahay inta badan la arkaa nasiib wanaag, wax daawo uma baahno, iyada ayaa iskeeda u baaba'aysa. Oo xalkeeda waxa weeye in la sugo, la qiimeeyo, muddo la siiyo gabadha. Kaliya dhakhtarku wuxuu ku qori doonaa daawooyin kaa xalin doona xanuunkaaga. Midka kale ee pathological-ka ah, wax keena ayaa la daaweynayaa. Goorme ay qaliin noqonaysaa? Waxa ay qaliin noqonaysaa marka ay burada ay tahay mid aad u weyn. Sidoo kale, haddii ay burada sii korayso oo lagu fiilgaroobo ama lagu guuldareysto sugitaanka la sugayay ama iskeeda u baaba'daa haddii lagu guuldareysto, iyadan qaliin bay noqonaysaa. Sidoo kale, waxay qaliin noqonaysaa markii burada ay isku bedesho xaalad kansara. Inta badan ma la arko, ma badno, aad bay reer u tahay, lama arko. Waxaan idinku bishaareynayaa burada inta badan waa midda functionalka, waa midda xaaladaha nolol maalmeedka ku timaada, iyada ayaana baaba'da. Ugu bishaarey walaashaa ama walaalkaasi xaaskiisa iyadana problemka ka haysto, ugu dego. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.